naynu ilaahay nabad ku soo dabaalo ee suugaan badan bay ku jirtaa oo suugaanteeda ka mid ah sanaag ee marwa aniga lahaa ee gobolkan sanaag waxyaabo badan oo qurux badan baan yaan ka sheegay anoo aan iimaanino aan garanayno inuu aan markii ugu horeysay yaan imaada ka hor bay ahayd ee marka waxa maansa yar oo aan tiriyeyna waxa ku jirtay ee gobolkan sanaag hadda aan joogno waxa aad ugu badan bahasha la yiraahdo deerada mar aan arkay aan soo socday inkastoo aanan arag shalay markii aan soo socday oo bankan muxuu ahaa ee la yiraahdo bankii gaabayaagii ee Faisal Cumar Mushtaq Sarar ha ilaa iyo saaka waan soconay Sarar Majidkii Siraad ba waasagi lahaa waan soo maray deerada kuma arag laakiin waagi hore markaan ka imaaday waxaan soo maray Xudun xaggan aan ka soo Orbogees baan soo maray marka deero badan baan ku arkay marka waaga ayada ayaa waxaan ka tiriyay maansa yar oo koobneyd oo mareed inta badan waan kala halmaamay aan inta badan xifdigana aad uguma wanaagsani waqtigan soo jeensama ee marka waxaa ku jirtay geelan doorsoomin iyo dunyada xoolaha u wacan durjoog badana sanaag ayaa ku dalxiisa sool ayaa soo daawada ee maansa ay kaaso kale baa ku jirtay marka een meeshan la yiraahdo sanaag marka taariikh badan bay ku leedahay suugaanteeda waagii aan tagay dalka Suudaan yaan maalin aniga saaxiibay wasaaradda gudaha ayaan soconay saan u sameeyay ma dadan dalku joogi lahayn sax wadanka marka Cabdisaaq uu yara diga marka waagaasi waxa ku jiray gaari baan galnay oo gaariga markaan galnay baa gabar Suudaan ku aragnay la hadalnaan damacnay marka gabadhii waxay nagu tiray marka walaal Soomaali ba shunu ya zool bay nagu tiray gabadhii ya zool yani waa arabiga suudaanta in isticmaalaan ninkii kala wuxuu ugu yiri war gabadha Soomaali ma faraha ka qaad marka waxaan ku yiri waan u yara gabi hadii ayna Soomaali doona maansayaa marka maansayaro waxa ku jirtay markaan tagay gobolka Sool sanaag sahan aan u diray say talaala maray socdaaleen dibadda tagay tan iyo suuriya dhaxmaray ilaa saxaraha galbeed siduu sawirkii ugu baxay ama ay saadaashu tahay waxa tahay ceebsaliin sadri iyo laabta ku jecel naftaad saxsaa u tahay sinjiga Soomaaliga timaha sida saynta geri saanqaad iyo socod haboon asluub aan shax suuban iyo soodkaaga lagu qanaa Masha Allah and good oo maadinaa iga dhama sharad ee isir baad dalay oo filaya ee sawtkaaga lagu qancaa timaha sida saynta geri sanqaad iyo socod haboon sawtkaaga lagu qancaa saq dhexe riyasal oo eebada adoo aroon sida ubax jacayl sariirka la seexataa sidaan ahay adeema Thomas Soto saasaq dhexe marka gabadhii aad bay u qasashay de maalinta wax alle wixii wasaaradda nala baahay uga baahay nala qabatay marka aad iyo aad baa u mahsantiin buug aan u yara galayaa ee waan jeclaan lahaa koob yar in la ii dhiibo ee buugan magaciisa waxa la yiraahdaa Plight and Progress Plight macnaheedu waxa weeye waa dhibaato progressna waa inuu dhibaatada laga gudbay marka buuga qoraa kasto oo wax qoro ama buug qoro wuxuu u baahan yahay inuu soo bandhigo mowduuc bulshada anfacayo marka in English waxa lagu yiraahdaa major themes and minor themes fariinta buugu marka gudbinayo fariimo waaweyn iyo kuwo koos jiray noqon karaan marka buugan guud ahaan dhowr fariin buu gudbinayaa waxaa ka mid ah fariimaha uu gudbinayo xuquuqda dhallaanka sida loo ilaalin lahaa waxaa kaloo ku jira dhibaatada qaadka ama jaadka bulshadeena ku haya iyo burburka uu ka qaato qoysaska si ay u burburaan kaalinta uu ku leeyahay waxaa kaloo ku jira ilaalinta deegaanka iyo muxuu ahaa nabaad guurka sidii looga hortagi lahaa waxaa kaloo buugga ku jira awoodda ay leedahay aqoonta sida loogu baahan marka wiil yar oo sigad la yiraahdo oo hooyadii iyo aabihii way isfureen way kala tageen jaad daraadii odayga aabihii wuu qayalaa wiilka yarna wuu quuriyaa
markuu qoriyana uu garacay wuxuu ku yiraahdaa marqaanka adiga jiireysa marka wiil yar oo markii dambe dib jir buu noqonaya magaalo kale u tagaya hooyadii oo markaa asagoo yar ugu dambeysay oo meel wax ka iibsanaysa ayuu wuxuu ka dafayaa boorso asagoon garanaya inay hooyadii tahay kadibna wiilkaa yar in la dilaa la isku dayaya dadkii iyada ayaa waxay ku oranaysaa iska daaya waa wiil yar oo maskiina cid unbaa dhashay dib bay u korinaysaa mana ogo wiilkeeda inuu yahay kadibna markay koriso kadib waa laga afduubanayaa kadibna wuxuu noqonayaa dagaalyahan maalin maalmaha ka mid ah ciidan uu asaga ku jiriy ciidan uu aabbihii oo askari ahaa commander ka yahay baa dagaalamayo markay dagaalamaanne in la qabtaa la isku dayayaa aabbihii buu lugay gacan ka jibinayaa xabad marka cawaaqibta ka imaan doonta cunugaada haddii aadan tarbiyaynin ayay taana fariin gudbinaysaa kadibna ninkaa dhibaato badan buu mudanayaa aabbihii iyo isaga wey sidaasay isku waayayaa maalmaha ka mid ah hooyadii marka waxay dareemaysaa murugo inay ka muuqato wiilka yar kadibna way sheekaysanayaano sawir yar arkayaa isagoo yaro sidaan ay taagan markaasuu ku oranayaa sawirkaa saameyn buu igu yeeshayo haddii anigu aabbahii hooyaday sidaa ii barbaarin lahaayeen yacni waxay ii ahaan leed wax qiimo badan markay waraysatana waxaa usoo baxaya wiilka yar inuu wiilkeedii yahay kadibna DNA bay ka qaadaysaa waxay ogaanaysaa wiilka inay iyada dhashay markay sheekaystaan kadibna aabbihii bay u sheegaysaa meeshii uu joogay odaygii buu dib iyo u booqanaysaa odaygii oo dhaawac ahoo isbitaal laga soo saaray oo aada iskaga rafaadsan markay waraysato wuxuu uga sheekeynayaa dagaal inuu ku dhaawacmay kadib way soo noqonaysaa wiilkeeda bay uga sheekeynaysaa qisadii markay uga sheekeynayso waxa usoo baxayso dagaalkii habeenka ay galeen kadibna wuxuu leeyahay wallaahi hooyo anigaa dhaawacay hadduu ninkaa aabbaha yahay kadib aabbihii iyo wiilkii bay dib isugu geynaysaa marka iyadoo nin kale ayaa qabo oo aqoon-yahanaad PhD bay haysataa kadibna odaygii bay dib u xanaanaynaysaa waa sheekaynka marka wiilka wuxuu tegaya waddanka Suudaan ee waddankan la yidhaaha Jabaan Norway Sweden Kenya waddamo badan buu soo marayaa kadibna gabar Salimaata la yidhaahdo ayay magaalada Dakar isku guursanaya oo reer Senegal ah marka dadku waxay u yidhaahdeen gabdhihii Soomaaliyeed quruxda badnaa baa joogay wiilka maxaad ugu guurin weyday gabar Soomaali ah marka sheekada sheekaynkaasi weeyaan marka wuxuu anfacayaa buuggan inay jaamacadaha dhigaan in iskuullada ay ka faa'iidaystaan aniga dalka Kenya wax ku bartay noofalo badan baa naloo dhigi jiray markaan dugsiga sare ku jirnay oo sugaanta muxuu ahaa waxaan ka xasuustaa buug la oran jiray Animal Farm George Owen in la yiraahdo uu qoray waxaa ku jiray buug kaloo la yiraahdo River Between buwaag badan oo rag badan ay qoreen oo Alan Button in la yiraahdo South African ahaa nin Kenyan oo la yiraahdo Ngugi Thiong'o niman badan baa marka buugtooda aan soo qaadanay jaamacadan oo ku qaatay buwaag badan oo caynkaas ah marka iskuulladeena iyo jaamacadaheena meelaha sugaanta lagu dhigo maansada keliya baa la dhigaa laakiin sugaanta waxaa la isku yiraahdaa maansada noofalada iyo filimaanta iyo riwaayadaha marka la isku daro dhammaantood marka waa la dhigaa ardayga haddii aan loo dhigin sugaanta inta badan luuqadiisa xoog ma yeelato marka kolay wasiirka waxbarashadana waa joogaa caawa marka aniga buugta aan qoray saddex buug oo hore lagu daamay dalka Suudaan buug noofal lahaa oo ka mid ahaa waxaa lagu dhigaa jaamacadda Princeton University Mareykanka jaamacaddan la yidhaahda Stanford University jaamacadda Khartoum iyo jaamacad Liibiya ku taalo iyo hal jaamacad oo dalka Holland ku taalo inta aan hadda ogahay marka insha Allah ina ka faa'iideystaan aan doonayaa dhalinyarada halkaa fadhidana inta badan Soomaaliga ayaa wax lagu qoraaba lagaya marka bandhigyada aniga waan ka qayb galaa waxaa jira buwaag noofaloho tayalo haddii la dhigayo anfacaya laftooda ardayda buwaagtaan arkay buuggan uu qoray Maxamed Aare Afrax maanafay la yiraahdo kala ka mid ah buwada greedka sare waxaa ka mid ah buug uu qoray Ibraahim muxuu ahaa Axmed Hawt oo aanadii nagaya la yiraahdo seena waa buug fiican marka buwaag badan oo caynkaasoo kale way jiraan haddii la dhigayo Soomaali ahaan marka inta uu gabayga keliya la dhigayo in lagu daro sheekooyinka iyo buwaagta caynkaasoo kale ah marka buugga haddii uu noofal yahay wuxuu u baahan yahay waxyaabo badan in la soo horumariyo intaan la dhigin waxaa ka mid ah karaktaaska ku jira in la sheego
أو كاركتاس كحقيقة بسمي كران مين كاركتاس ما هنا كاركتاس كاركتاس وحكوا ذا الشخصيات ككجرة بوجا مركب وملا أول وحقيقة لو بهاي سيتين كيسة قابتي يقارتي كجرة كران وح كجرة ثيم كبوجا فرينتو قدنا يا أنا فرين بالشدة وح كفا إيدا يساعتها سيدا برشدة ليرتا سيدا برشدة محمد لوكا أكله ما لها أنكسة قاتب بوجا توارك دون تام حكمة ذا بورت الدالة وهذا إنك شكينا لفت هذا القريب كجيرته، مركز دول بدن بكوجر بورت الشيخ بكوجرته، نحوها مركز هذه هذا وما سنتين، أنا كان حوا عد كي عاو يرها سيايا، بيها قول نحوها عريق أبو، يا سيوان أكسن يسوع دوي، إن مجرد واند الحين سيمانتا، هيبا نات كودنينا وحكم ذاها، إن صوب وغدا بيرتي أبوان، إن حاجة أنا فغلوا على هون حريستو، وان تريمانتا. ويلو دلائل نبرهم الله بالانسان الله شاكيسته، مكانه وحنا جعل هذا قنكا، يوم هو هارمها بلشده، ويحكي قصة أبسن، عاوة بنيكم قروح هذا بدن سيدنا الله صو عمري دتك قروح هذا نيفا ديان، دتك جلش شقيي، حكم إذا يقول علينا إن ماذا قبلك، سبب نواها صاحب كي، سعيد عبد حسن، عرمدو، بقرك بقرة هلك الناس ويسكتون جالان لها. بقر كهلك واحد نسوي استاجي وانك كلي عنك داير عنك وارك ارجعوا مركب وانك فتام لها وانك فتام لها وانا هرجب سنة هاي ارجع هذه هذا وما سنتين إن شاء الله خير في ربنا ما يدير رجينا يا وادين ما انتونا وانا نرجع لها هاي مسؤولين تودن ويفديان مربع واحد رميشن بورتن داله هذه دور حوالي راني يبصدون مالهانة طلية قصية ونسوق جوري هالكاسن حولها سكعدة قن لها أنا ودي بعد أصلا جال لها يا كليب كنا مدونا يعني حاس كي قد دعوت لكن من يران اللي يقدر هذه هذا ما سنتين شرف بيتها هنا نسوق بوقده ونسوق عقابه نحرته قبل كستناك ومقالة طبعاً مقالة إن كانت كوجع الله هنا كم ذا هذه آد بندي سلامة يا وحن سلامة يا جودهان قدومك حيان كقبل كا مظنة إسماعيل عبد حسن وسير كي وحبر الشدة مظنة ثمان آذن جامع وسيد دبلوماسية ده عن كبرتي وسير كلا قبل الله بالها سلام تسيدا هوسي وده دكتو مركل لكن قلا دي ورغدي كان تبع وير سيدا ويان marka aad iyo aad baad u mahadsantiin waxaan kala aan salaamayaa maayarka ameerku xigeenka mudane saalax ismaaciil abdase agaasimayaasha bahda saxafada jaamacadaha dhalinyarada quruxda badan ee goobta caawa fadhido dhamaantiin aad iyo aad baan idin salaamayaa sharaf bay ii tahay inaan imaado magaalada Ciirigaabo masa aha markii ugu horeysay aan imaaday 2016kii waxaan u imaaday halkan oo toobar aan siiyay معلمين الدكتورة دحاء يا دكتورة هاسية دكتورة دحاء واحد جوجي من فلأ يا مدة كابنا أسبوع هيد نواجه واحد بورت الدالة ومرك جوهر يسأل تجانا أي هيد سلام مرك أنا بحاجة حلي جان صلاة بتي السودان كيمت وحبا بدنا نروح بدنا نخص أركي مرك هذه أتبنى سلام يا جودهان أنت مركي أنك سودا دجو بوجن عن قري magalada la saanood ma ku soo bandhignay 4 division ee magaalooyin badan oo kalena way balansanaayeen oo ay ka mid ahayd magaalada Kismaayo ee Garoowe Barbaro marka waxaan ila sanag ban ku hormaraya ee buug soo qaadin buug yar oo kooban ba soo qaaday ee inta hadii aan ka soo gudbo ee waxa laga yaaba Cabdirasaaq markuu ka sheekeynay waxbarashadeedii inuu wax badan ku dardaray ba laga yaaba marka hadii aan dib ugu yara noqdo ani waxa ku dhashay magaalada Kismaayo sanadkii aan dhashay dad weydiisan oo idin sheegaya boogana way ku qoran tahay waxaan wax ku dhashay Kenya dugsigii hoose dhexe sare Kenya ku qaatay kadibna dalka Suudaan baan tagay jaamacad la yiraahdo Jiba University of South Sudan wadankii Suudaan ka go'ay ay leeyihiin baan baajki kuwaad ka qaatay jaamacad bahr ee leeyahay magaalada Khartoum ku taalaan ka diyaariyey masarka oo idin sheegay muxuu ahaa Cabdirasaaq
وها diplomatic peace and development studies and مصر كلو قانون أنا وين دياري جامعة الجوليس مقالة هرجيس كتالان كدياري and برا أنا هاي جامعة نوال كاترسن اللي هي the community development يعني معلن كهاي سدوا كلا and quality assurance director and جامعة أنا هاي يا مرحلة امتحانات كا مركب يصير كي يوم كفر حسنا وحبرشنا أنا عاود الجوبنا بعضه وحبرشنا أساسا وكاترسن هاي and أنت مركي لقى صوت تجا نبا يلا صوت دردار ما ينتهم بوجو جود الجلين نصاحب أنا هاي الدولة أنا اللي يروح هذا حاجة بفر يا هذا وبحي ولا جاي هذا مركب واقع صو كصو لا بنا يي يا رب بنصورة أنا ما أنسى مركب أنت ريا بيقعد صلاة وين نجيدي نوقي بيكون قطع برنامج كا سيدو كلا إن شاء الله وحنجيدين دونا ما أنسى دي أنك تري بورت الدالة يا ما أنسى نبض خصاب سن مدام ليش يقول كني على ذير كجيران إن شاء الله بني نقدر ما ذن ورجينا يا een waaga markan suudaan ka soo laabtay diyaarad baan soo raacnay markan soo kala wareegaynay een soo aad rabnay muxuu ahaa magaalada Hargeysa ee diyaaradi markay duushay hawada gashay ayay gabar qurux badan xagga adanba ka soo kacday diyaaradin hawadii ku jirta ragii diyaarada saarnay oo dhan ba gabadhii eegay markaas sawir waxaan qaatay halkaas la jooga ragii oo dhan gabadha quruxdooda ay ku mashquuleen diyaaradu haday dhacdo maxaa la sameynaya ilaan dulki waa laga fog yahay moqtaay marka maansayro kooban baan ka tiriyay oo dhanka kalaan yaa ii muuqatay maansada marka waxa la yiraahdo adigoo socdaal galay buuraha sareeya ka sareeya adigoo socdaal galay ka sareeya buuraha تعال سماذا كوجها ليس ذا الله أستيا. أهل صلاة خايس واحد ولدني. سررت إذا بده حدا صوتك أو كم بحين مركن أرجع كوج صلي. سسارة ذا تعال لبا سبق كوجها ليس يا صلاة ما تسلم. سومان جعل سنين كابتن كين وذا سيدي إنه صعد كجاب شون سفر أبي ذا هنا. أنت نلاش كهار صنبو هذا يمكن جرني. سلام waxaan u dirayaa safkii aan ku kulanay sawirkii kalgacalada Sayla iyo Hargeysa sagbadeeda Sheekh iyo Burcaan saan ku soo maray ka doonay sulimada ila subax khamiisad suuray ku haraaday ee buraha sanaag iyo solbad ku noosha masawad socda shoma ma asal raacdo sabadi garowad inay ku sugan tahay marka maansadaana waxay ahayd maansa kooban oo uun ku saabsaneed socdaalkayga suwaagaas hadda waxaan insha Allah idin jeedin doonaa masayro la yiraahdo Victor Burta Dalo Dalo markii aan tagnay isla ninkii saaxiibkay hadda aan sheegay ee duulana ayaa igeey marka taariikhdu waxay ahayd 2 bishii 6aad 2016 ka ee codkayga waxa laga yaabaa inaan waan yar hargabsanahay marka hadii uu fasiix noqon waayo sababtaas ayeelayo biyo qabow baan ku may dhaxlay markaan imaaday marka ergaasi waxaan bay soo dhaweeyay marka maansada waxa la yiraahdaa Victor Burta Dalo dayibti yamareerkii dan wadaag yihiin oo almashada isdoorteen kudal xisad wacana Victor Burta Dalo xayramad ku dacalada daauska qurux badan nafta waa dalxiid nafta dalbaxeede daawashada ku wacana Victor Burta Dalo bahar saafka doogiya ku daanshooday jeeban dabayluhu salaamaan indhaha ku duugsada Victor Burta Dalo barda darayga caashaqay shimbiraha dalxiiska deganaan bulsheeyaan dooxiya jacayl mudan Victor Burta Dalo daruuraha arooska ah farxad ulan dulceeyaan damaashad ciyaaraan dun xariir weeyaan Victor Burta Dalo manka ubaxa dayreed dulhagoogay shaalkii dalag baxay la mooda qalbi deeqa weeyaan Victor Burta Dalo dayaxiya aryaamada marna kala durkayaan marna ay isdoontaan kalgacayl daraadii meel aan ku doorsada dunida kumaan arag Victor Burta Dalo marun lagu dangeegsada haddii guudka loo degan in dayaar riyaaqa dad arkaa ma jeertaa nafta waa duxdeedii dabiib
dabiib lagu baxnaanshaa dadku siday yiraahdeen marka halkaasi markaan tagnay waxaan ku arkay meel la igu sheegay inay maamadii ahayd muxuu ahaa araweelo ku aasan tahay rag badan baa ila socdo dhagaxyay ku tuureen aniguna dhagax baan ka qaado waxaan ku yiri maama raalli ahow ala hadda raggii adiga idiin dhexayso aniga ayaa maanta soo afjaraya marka dadku siday ku sheegeen ama aan ka daawaday waa goob da'weyno dib u eegid mudan oo qurumaad degnaan jiray araweelo lagu daray dagaalkii rag iyo dumar marka rag iyo dumarku inay meesha ay ku dagaalsan yihiin baa la ii sheegay geedka lagu daldalay bay raggu weli dagaalaan digna dhagax ka siiyaan annagu waan ka diiroo ka dejiyey mid weyno ku daboolay nabaddo dabka iyo col joojiya marka maansadaasi waxay ahayd maanso yaroo aada iskaga kooban oo aan ka tiriyey buurta daala markii aan booqday haddii aan intaa ka soo daadego waxaa la ii sheegay gobolka xoga colaada inay ka jiraan marka koowaad waxaan codsanayaa inaynu u duceyno dadkaas walaalaheenna colaadaha yaray dhex yaalan inuu ilaahay ka daboolo oo ilaahay nabad uu ku soo dabaalo marka waxaan jeclaysay fariin yar inaan diro oo baaq nabadeed ah marka waxaan ugu baaqayaa magacayga iyo magaca abwaanada soomaaliyeed halabuurada soomaaliyeed ay joogaano ku hadlayo in nabadda la tixgeliyo colaaddu wax wanaaga ma laha marka maansadan aan hadda jeedin doono waxaa la yidhaahdaa salguur sokeeyaha hadduu colloobo sariigtu hadday dharbeesho hadduu seedigu ku duulo midkuu gabadhooda siiyey sharafi dhimatoo salguurtay hadduu abtiin saban xishoonin adeerkuna si xil la yeelo dumaashigu sii xumeeyo markaa soor la isku boobo sharafi dhimatoo salguurtay haddii dhiig dad dhiig iyo siif wadaago dhalyaansina kale tegaynin hadday sidan xuni isu layso hadday garashadu saboosho sharafi dhimatoo salguurtay sooyaalkiiyo daris wanaagga sooryayntiiyo wada bulshaynta sadqaybsiga wada jirkeenna haddaan seed lagu adkaynin sharafi dhimatoo salguurtay hadday sigaan beri ma geydo amay baaruuddu saafto suldaan iyo sheekh la laayo saqiir iyo dumar la dooxo sharafi dhimatoo salguurtay sareeyuhu suu ku sheegay dhammaan sadarada qur-aanka haddaan ka santaagna diinta saciiro cadaab gal weeyo sharafi dhimatoo salguurtay taariikhdu ma suusho weeyo sugaantuna kaydin weeyo sifaan duugoobin weeyo haddii silac lagu mariimo sharafi dhimatoo salguurtay dagaalku sibcool xun weeyo shaydaan sifihiisa weeyo siraadka cadaabka weeyo haddaan nabad la isla soohin sharafi dhimatoo salguurtay dad yahow salow iyo colaad sokeeya inuu iscuno sadiya male ayatiin nin doorkaysa hayataa waxaa ku gablama sirqada dhigaan sahal daadinaa saq dhexe oon reer mirnaa xaraantoon salamsanaa cadaabkay nagu sarjari shaydaanka cadaabkay nagu sarjari shallaytana wayna sugi hadday noo suuban tahay war hooy ka sarreegta ceeb war hooy ka heshiiya sidan war hooy seefkiya hidaha war hooy soomaalinimo sabyaan laga dhigin bulshada markaa fariintaa yarna waxaan gaarsiinayaa dhammaan colaadaha geyiga soomaaliyeed oo dhan meelo badan bay ay ka aloosan yihiin ma aha meel kastoo soomaaliya joogta dhibaatooyin badan baa yaallo anigu magaalada aan ku dhashay kismaayo ka waraysaa maan u malaynaya amaha waxaa ka jira marka insha allahu inuu ilaahay dhibaatada naga bixiyo inuu ilaahay dadkeenna walaaleeyo inaynu isku soo noqono dad ehelon kala maarmin baan nahay inaan wax badan oo wanaag isla meel dhigno
يعني إلهي سبحانه وتعالى كبر يا جبل كسناجو أنا هذا جعلهاي